waxaad ku arki doontaa magaaladan waxyaabo la yaab leh oo ay kuu ka tahay in dadka qaar intay daraagiskii iska badiyeen ay kari leeyihiin inay fadhiistaan ama ay seexdaan oo ay sidaa u taagnaadaan. Magaaladan haddii ay soo gashid waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhulka waxaa yaalla qashin. Waa magaalo uskag badan oo ay dadku la yaabaan markay halkan yimaadaan waayo dadka caafimaad darada haysta qashinka faraha badan ee halkan yaalla daraagiska joogtada ah fakhriga oo xarkaha goostay. Dadka waxaa halkan taagan oo dhani ma haystaan wax guri ah oo halkan ayay hoy u ah, halkan ayay seexdaan daraagiskooda ama maandooriyahooda ku isticmaalaan, halkan ayay saxaradooda iyo qashinkooda iyo wax walba oo markaa ay sameynayaan ay ku sameeyaan. Bal hadda waxaynu eegi doonnaa dadkaa daraagisku halka uu ka gaadhay iyo habeenkii marka ay sakhraamaan qaabka ay noqdaan. Ninka halkan boodboodaya waxaa laga yaabaa inaad moodaysaan inuu ciyaarayo ama inuu jaasayo ama inuu muusigu baxayo, laakiin ninkani waa nin sakhraansan. Daraagis ayuu jirkiisa raaciyey oo daroogu ayuu isku muday. Marka waxa uu iibsaday waalli waxay noqotay inuu sidan u boodboodo. Ma oga in kamarad laga duubayo, wax muusigina uma baxayo, keliya daraagiska uu isticmaalayey ayaa sababay inuu jiif iyo joogba u diido oo uu sidan u boodboodo. Qof walba oo daraagiska isticmaala aakhirka waxa uu ka gaadhaa in jirkiisa raaciyo, ka bacdina waalidan ayuu ka qaadaa. Ilaa maanta sidan ayuu ahaanayaa. Marka uu jirkiisa ka baxo daraagisku ayuunbu caadi noqonaya. Ninkan isaguna waa la mid gaadhigan ayuu madaxa la galay. Waxaa la moodaa inuu isaguna diidan yahay jiif iyo joogba. Daraagiska ayuu sidan iskugu galay waxay noqotay markaa inuu sidan u foororo ilaa iyo inta uu jirkiisa ka baxayo, laakiin isagu waxa uu isku haystaa inuu hurdo ku jiro. Goobteennayna lama joogo, ma oga in kamarad laga duubayo. Xaaladiisuna waa sidan: ma fadhiisan karo, ma jiifsan karo, ma socon karo, xataa ma dhaqaaqi karayo. Haddii aad iska deen weydaan daraagiska dadkiina isticmaalow, ama haddii aad iminka bilow tahay oo aad xooga yaryar qaadatid, waxaa macquula hadhowina kaa gaadho heer sidan aad noqotid oo aad jiif iyo joogba diidid. Waalidaha iibsan ee ka taxadir. Magaaladani waa magaalo ka mid ah dalka Maraykanka. Inta badan caan ayay ku tahay in dadkoodu 80% ay nolosha ka dhaceen oo ay daraagis isticmaalaan iyo maandooriye nolosha ka saaray.